gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa caasimada muqdisho ay u heliyaan ku xigeenadiisa ayaa kormeer ku sameeyay waraaha ku yaala degmooyinka gobolka banaadir qaarkood iyadoona wadooyinkaasi markii aad fiiriso uu ka muuqdo burbur aad u xoogan saameynna ku yeeshay roobabkii ka da'ay muqdisho dadka degan goobaha ay waraaha ku yaalaan ayaa dhibaato xoogan ku qaba kuwaas oo sheegay inay halis ugu jiraan khatar caafimaad darre maadaama hadda dalka uu ku jiro cudur saameyn xoogan ku reebay waana coronaviruska kormeerka kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku xigeenka howlaha guud ee gobolkani banaadir meelihii oo waraha ay biyaha fariisan jireen waxaa ka mid ah hadda waxaan taaganaa warta siigaale waxaan ka nimid hilaac oo maxay ahayd wada jir ah iyo lambar afar iskool bluziyo tumbuloq intaba waa tagnay waxaan ku soo aragnay in biyo badan ay fadhiyaan waxaa ilaahay xamdigiisa in dadkana aysan wax ku gaarin jidadkiina aysan xirneyn biyaha waxay fadhiyaan waraha warahana waa laga shubaa oo waxaa ka qaadaan booyada sida hadda soo arkayseenba cumar maxamuud maxamed filish duqa caasimada muqdishohna gudoomiyaha gobolka banaadir oo dhankiisa hadle ayaa sheegay in maamulka gobolka banaadir uu wado dadaalo dib u dhis xoogan loogu sameynayo wadooyinka burbursan ee halbowlaha u ah magaalada caasimada ee muqdisho cumar filish oo sii hadlaya ayaa tilmaamay in caqabado xoogan ay ka jiraan burburka wadooyinka ka muuqda roobku aada iyo aada ayuu u weynaa mahiigaan u ahaa islamarkaas dhowr jeer oo isdaba joogana waa daahay haddii kuwa hore aan la dhuri lahayn oo aan laga dhuri lahayn meesha waraha iyo meelaha ay buuxiyeen waxaan hubaa qoysas badan inay ku hoy beeli lahaayeen laakiin dadaal la sameeyey ayaa wuxuu suurogeliyey in khasaaraha nafeed iyo kuwa hantiyeedba ay yaraadaan inkastoo ay jiraan waxyeelo weyn oo biyaha faraha badane soo rogmanayahay ay u geysteen wadooyinka iyo guryaha wadooyinka ku dhinac yaalla runtii caqabada xoog leh ayaa naga haysta roobabka iyo wadooyinka rafka ah iyo dhulalka bacaadka ah ee magaalada dhexdeeda ah kuwaasoo marka ay biyuhu daadadkooda soo rogmadaan wax alla wixii bacaad ahaa ta soo qaada wadooyinka aan tabarta badnayn burburiya meelaha godadka ah oo magaaladu u godan tahay soo dhooba waxaan ku jirnaa dadaal ah in warahaas biyaha laga dhuro kadib markii laamiyada la nadiifiyo mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa suwaj ama baybab waaweyn oo dhulka ka hoos mara oo biyuhu ay ku soo dhacaan kuna dara badda ama goobo magaalada ka baxsan loogu talagalay inaan gaarno ayaa rajaynaynaa si magaaladeennu ay uga badqabto ama ay uga nabadgasho burbur soo gaara islamarkaas ay sare ugu kacdo bilicda caasimadda runtii maamulka gobolka banaadir isagoon u kala harin ayuu maantay booqasho ku yimid dhammaan goobahaas waxaa hadda aan dul taagannahay warta ugu daran intaan aragnay oo ah warta siigaale warta siigaale waxa ay yacnii qabsatay isla markaas ay dhaaftayba waddadii immigrationka iyo isku xiraysay kaas babalaar wadadaasoo roobabkii hore ay burburiyeen wadooyin wada burbursan ahay faadumo cabduqaadir xasan telefishinka shabeelle muqdisho